barri oo qamiisa ayaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo hardanka loogu jiro kursiga 147 oo ahaa kursiga ugu saameynta badan ee sida weyn isha loogu hayay kuraasta taalla deegaanada galmudug. Kursigan waxaa ku soo baxaya oo dib loogu soo dooran doonaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa xubnihii ugu saameynta badnaa baarlamaankii 10aad. Kursigan waxa uu ahaa mid ay si gaara isha ugu hayeen kooxda farmaajo, waxaana ay isku day kasta u sameeyeen in Mahad Salaad meesha ay ka saaraan, iyadoo dhaqaale badan lagu bixiyey shakhsiyaad kala duwan kuwaas oo la doonayay in tartanka kursigan lagu adkeeyo. Odayaasha dhaqanka, ganacsatada, iyo bulshada lagu matalo kursigan ayaa si cad u diiday in matalaadooda loo go'aamiyo ama loo dooro qofka ku matalaya kursiga, waxaana taasi beddelkeeda ay qaateen in iyagu ay go'aan ka gaaraan shakhsiga ku matalaya kursiga. Marka laga soo tago rabitaanka bulshada iskale kursigan, waxaa sidoo kale doonayay inuu kursigan ku soo baxo Mahad madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo aaminsan xildhibaan Mahad uu yahay nin saameyn ku dhex leh beeshiisa iyo deegaanada galmudug, sidoo kalena macno u samayn kara maamulka uu madaxda ka yahay. Qaar ka mid ah xubnaha loo diyaariyey inay kursigan culays ku saaraan in xildhibaankii ku fadhiyey uu waayo ayaa hadda la soo sheegayaa inay isaga hareen tartanka. Cali Yara Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow farmaajo oo ka mid ahaa dadka doonayay kursigan, ayaa isna waxa uu caddaatay inuusan heli karin kursigan. Ninkan oo horey dharka ugu dhigtay taageerada farmaajo, sidoo kalena aan waxba reeban, ayaa dadaal ugu jiray in taageeradiisa indhala'aanta ahayd ee xukunka farmaajo loogu sarrifo kursiga beeshiisa lagu matalo. Hadda waxaa u soo baxday Cali Yare inuusan waxba uga duwaneyn shakhsiyaad badan oo lagu soo shaqaystay, kuwaas oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Muudey oo ugu dambeyntii looga tagay meel cidla ah. In Cali Yare iyo dadka la midka ah ay ku guuldareystaan damacooda iyo inay si fudud kuraasta ay doonayaan u soo helaan shakhsiyaad ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loogaa heerka ay ka joogaan mucaaradnimada dowladda, ayaa haatan diraysa fariin macno leh oo wax badan laga baran karo. Mahad Salaad waxa uu 5 sano ee lasoo dhaafay uu ahaa mucaarad saameyn leh oo soo bandhiga kana dhiidhiya khaladaadka dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxa uu hormuud u ahaa siyaasiyiin badan oo si cad u diiday muddo kororsigii xoogga ahaa oo ay isku dayday dowladda muddo xileedkeedu dhammaaday ee Farmaajo. Sidoo kale Mahad Salaad waxa uu ahaa xildhibaanka keliya ee si aan gambasho lahayn u garab istaagay maamulka madaxweyne Qoorqoor iyo bulshada magaalada Gurceel oo uu kursiga ku matalo markii ay iswajaheen Ahlusunna oo ka talin jirtay qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka.